guddoomiyaha xisbiga waddani ee gabiley ayaa maanta gebi ahaanba xilkii ka qaaday guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada togwajaale ee xisbigaasi marwe ubax yuusuf xuseen warqad e ta, ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka gabiley ee xisbiga waddani ayaana u dhignayd maanta oo ay taariikhdu tahay sagaal iyo tobanka bisha tobnaad laba kun afar iyo labaatan waxaan xilkii ka qaaday guddoomiyihii garabka haweenka ee degmada wajaale marwo ubax yuusuf xuseen waxaanaan usoo magacaabay guddoomiye cusub marwo mune cabdilahi siciid waxaa sidoo kale aan soo magacaabay xubno cusub si howlaha degmada wajaale loo dardergeliyo safiya cumar nuur madaxa wacyigelinta haweenka degmada wajaale cabdiraxiin nuur cali madaxa isku-xidhka ururada iyo ardaayada iyo degmada tog wajaale hodan cabdi aadan madaxa gobollada iyo degmooyinka ee degmada wajaale dayb axmed cabdi madaxa tababarada ee degmada wajaale waxaan ilaahay idinka baryayaa inuu idinku asduro gudashada xilkaas laydin higmaday lana timaadaan dadaal iyo mas-uuliyad weyn xisbigana u horseedaan guul allaamahadle warqadani ayaa waxaa ku saxeixnaa cabdiraxmaan yuusuf maxamed kanadiid guddoomiyaha gobolka gabiley ee xisbiga waddani xamse cabdirashiid shakhdiris m m t v gabl hijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaabo qiimodhimista ballaarannae shirkadda bluu com ugu tala gashay macaamiisheeda cusub sannadkan wareeji oo ku guulayso qiimadhimis u dhaxaysa shan ilaa iyo soddon boqolkiiba oo hal intarnet xawaarihiisu sarreeyo keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray wareeji oo ku guulayso intarnet xawaarihiisu sarreeyo